marka hore waa salaamayaa idaacadda daljir iyo shaqaalaheeda sida wacal bulshada ugu adeego. Marka xigo waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mawduuc. Mawduucu wuxuu yahay Puntland iyo arrimaha haddeer muddo aan ka hadlaynay ee gobolka Sanaag hawo badnaadee ku soo noqnoqonayo, iyo mawduuc ah waxyaabaha ka dhacay jubbooyinka khaasatan degmada Kismaayo oo naxdinta leh, iyadoo ka tacsiyadeynayna inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt, intii ku dhimatay allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna allah u booga dhayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan marka koowaad ka hadlo arrimo badan oo aan muddo ka hadlayay ee gobolka Sanaag kusoo laalaabanayo. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaa la yidhaahdaa waa gobollada la isku haysto. Dadaal fara badan iyo juhdi aanu ku bixinay gobolka Sanaag waxa ay u dhowaatay meel fiican, laakiin fareenka sare ee maamulka Puntland saaka waxaan ku eedeynayaa in iyadoo wax walba loo dhammaystiray ciidan iyo cudud iyo calafba, in dhahar wiil yar oo iska xashaashayo oo tay xiran intuu soo galo bulshadii wuxuu doono ku yiraahdo mas-uuliyaddeeda oo calaamada kala taagtaago. Horaan u sheegay calaamadaha qaldan ee calanka Puntland iyo kan Soomaaliyeed hor keeno waa contrabandiro. Horaan u sheegay waa wax lid ku ah calanka, danab Soomaali ahaan u turjumo. Waxaan leeyahay hoggaanka Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha arrinkaasi uu soo noqnoqday muddo aan yareen uu soo noqnoqonayo. Dadku waxaa loogu sameeyey maamulka markii loo fakirayey ee 98 halkan dadka dhasatiriyada ku leenaysay, iyadoo oo la doonayo in dadka Puntland ku abtirsado inaynan xooloobin oo ay helaan waxay xaq iyo xuquuq u leeyihiin. Muuqaalka hadda ii muuqda wuxuu yahay in dadka kafaraaro iyo Soomaali diid calaamadihiisii iyo cid ay risaaladooda ku soo rareen ay ku soo badanayaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ila yaab badan. Waanu ka hadalnay hil iyo hub iyo hagar la'aan ayay bulshadii reer Sanaag sameeyeen. Tii dowladda oo siyaasadda ahayd ee kahortaga ahayd ee mudnayd muuqaalkeeda caajis fara weyn baa ku jira. Annagoo ka leexleexanayna xaqa weynle Siciid Cabdulaahi Dani waxaan si toosa ugu sheegayaa waxyaabaha ka dhacaya gobolka Sanaag noqon maayaan wax u qaas ah gobolka Sanaag, ee waxay noqonayaan wax Puntland oo dhan soo gaari karo calaamadahaas qaldan ee Soomaali diidka ay horkacayaan. Waxa weeye wax dabada ay kaga taagan yihiin gumaysi muddo aan fara oo muddo fara badanna waanu sheegaynay, waanu ka digaynay, waxaanu lahayn ka daaya. Dowladdana waa dhiirigelinayna waana garab taagnayn. Haddeerna dhiirigelintii iyo isgarab taagii weli waa wadnaa. Waxaa macquul noqotay ciidamadii ugu badnaa ebed oo ka soo laabtay hebtii Garanwaaga oo 783 nin ah inay xaadir ku yihiin magaalada Buraan iyo eriyadeeda. Ciidankaasi waxaa la yidhi tababar ayaa loo furayaa. Haddaan arkayay tababar muuqdo ima muuqan,
hoggaankoodina halka uu joogaa waxaan u malaynayaa wixii loogu yeeray in lagala daahay baan aad u dareemayaa. Waayo dalka waa dayacan yahay, laxmarkiisu waa badan yahay, sahankiisu waa badan yahay, sabab inay timaadana waa macquul. Haddaba waxaan leeyahay madaxweyne dani, madaxweyne dani waxaad hoggaan u tahay dadka heebtaa leh, baad hoggaan u tahay, yay kula sahlanaan. Waxaad dhowdi wax layska weydiinayo dadkan waxay ahaayeen dad taariikh leh, hadba ciddii soo hogaaminaysa iyo waxay ku soo hogaamin jirtay kuwa aan la sheegin baa jira. Ha noqo kuwa aan la sheegin, kuwa la sheego noqo. Adiga iyo Cabdullaahi Yuusuf wixii u dhexeeyey inta kala sheegis ma leh. Ha noqon in aad ku taariikh beeshid halkan. Yeelo taariikh dadka halkaa Puntland ku abtirsado waxay yihiin hadeer halkan cidaan aga sheegaya ma jira, cid walba ogtahay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in dayaca iyo dareerka iyo daanyeernimada laga qabto oo dantooda qaybtood lagu dhangadeeyey u baahan yihiin. Haddaba waxaan leeyahay anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah, ka mid ah aasaasayaashii Puntland, dadkii halkan biyo xumo darteed ku xanuunsaday baan. Kuwii xabadda loogu qabsaday Puntland doonisteedii baan. Kuwii loogu hanjabayay baan. Kuwa haddeer loo daba taagan yahay baan ka mid ah. Maxaad Puntland iyo halkaa ugu sheegaysaa waxa qaldan? Haddaba hiilla'aantu iyo hagarta halka ay ka jirto waa hoggaanka guud ee waxaan leenahay hoggaanka guud. Halka haddeer ay taagan tahay wax badan ka bedel. Aad waxaan u maqlay qaylo ka yeeraysa qayra wuxuu yimi gaalkacyo. Qayra waa laga faa'iiday, dhinaca kale waan wareystay, waxay ka faa'iideen ma jirto. Halkan jeeg buu saxiixay 200 iyo dheeraada oo garoonka ah. Qolada xagga kala degto odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo mudankoodii haddaan weydiiyey wax ay ayaga iyo qayre kala saxiixdeen oo macno leh oo ii sheegaan maba jirinba isqabad inay ku kala tageen bay ii sheegeen. Tan haddeer ah dhahar iyo qarlo intay isu jiraan waa 30 kilomitir. Cudurka dhahar yimi oo heebtii garan waaga ah qarlana waa imaanaya, boosaasana waa tegi karaa, garowana waa iman karaa. Cudurka laascaanood hayo garowa hadda waa hayn karaa, inuu ku dhici karana macquulkay u badan tahay. Aan dadka reer Puntland leeyahay war dadka hagartaan heebtoodu inay tahay Puntland